gostoy inaan maxkamadda tago anigoo eegaya danta xoriyadda saxaafadda anigoo eegaya danta saxafiyiinta soomaaliyeed anigoo egaya dhammaan ummadda soomaaliyeed dantooda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dalkan ku qoran ayaan goostay inaan dastuurka difaaco oon qadabadaas ka hor tago ayaan goostay inaan xoriyadda saxaafadda difaaco oon eedeytaas wajaho ayaan goostay hal shaqsi ayaa amarkiisa la diiday ayaa saaka aniga lagu xukumay

wuxuu ahaa xorriyadda saxaafadda <laughs> soomaaliya tijaabo la <laughs> tijaabinaayo la test garaynaayo sida ay tahay haddii lagu guulaysan lahaa ama lagu guulaystona ay suurto gelin lahayd in dhammaan dadka kale inta kale o dhanna ay aamusaan kiiskaas wuxuu ka dhashay shir jaraa-id oo wada jir ah oo rada saxaafaddu ay qabteen wuuna saxnaa waxa looga hadlayey welina waa ku taagannahay cabashadii aan muujinnay intaas markaan kasoo gudbo oo aan rabo inaan dadka saas u ogaadan u bayaamino dhegeysi ilaa afar ah marka laga tago laba horgeyn oo maxkamada lageeyey marka laga tago bishi october ah oo seddei tobakeed tobankiah waxaa dhacday afar dhegeysi oo kale oo kasoo bilaabatay afartii janary laba kun labaatan iyo sedex kuna akeyd maalintii ahayd lixdi febrayo ay ahayd laba kun labaatan iyo sedexda sidaa og tihiin dhegaysigaas wuxuu bilawday muddo soddon iyo siddeed maalmood oo dibu dhac ah oo dib uu u dhacay xilligii kiiska la dhegaysan lahaa iyadoo aanay jirin wax sharci ah iyo wax daliil ah oo loo haysto in dib loo dhigo kiiska dhegaysigiisa anigoo lama yaabani muwaadin aan ahay waa laysoo eedeyn karaa maxkamad waa tegi karaa lama yaabani taas laakiin waxay ahayd in maxkamadda naloo furo oon cadaaladda helno oo na la dhegaysto dadka ishaye ay maxkamadda dhegaysatay ahayd nasiib daro soddon iyo siddeed maalmood oo ka bilaabanaysay markii afartan iyo shanti beri ay dhammaato lixii labaatankii bishii koobii tobnaad nofember ahayd labakun labaataniyo labada sanadkii dhammaaday ayaa muddo soddon io siddeed beri dib loo dhigay kiiska sidaas ayuuna afartii ku bilowday wax kastoo dhacay waxaad daawateen dhammaan muuqaaladii ka dhacayey maxkamadda isdifaaceygii qareenadii iyo eedeyntii lasoo jeediyey waxaa og tihiin saddexda qodob ee lagu soo eedeeyey wax ay ku saabsanaayeen saddex boqol labaatan iyo ko laba boqol toban iyo sagaal shan boqol iyo shan iyadoo ay dhammaan qodobadaas yihiin ee lagu soo eedeeyey wa lagu qoslo wax lagu qoslo ay yihiin laba kun labaatan iyo saddex adduunyada casriga ah soomaaliyada maanta jirta in wax noocaas ah dad lala hor yimaado oo lagu soo eedeeyo weliba saxafi lagu soo eedeeyo wax lagu qoslo waayo runtii xaqiiqatan haddana way dhacday sidaas oo ay tahay ayaan goostay inaan maxkamadda tago anigoo egaya danta xoriyadda saxaafadda anigoo egaya danta saxafiyiinta soomaaliyeed anigoo egaya dhammaan ummadda soomaaliyeed dantooda iyo xuquuqda dastuuriga ah ee dastuurka dalkan ku qoran ayaan goostay inaan dastuurka difaaco oon qadabadaas ka hor tago ayaan goostay inaan xorriyadda saxaafadda difaaco oon eedeyntaas wajaho ayaan goostay si kastoo wax u dhaceen faham daro kasto meesha ka dhacday noo kasta oo ay wax udhaceen waaa layaab leh in saaketo oo bish aahad sade toba maalinta raa adunka sadetoank february maalinta raadiah addun kubeegan in maxkamadu ay tii aaa gaarna uk labadi qodobokale dqq wayu aatqodoba boqoliadadka soomaaliyeed waxaan ku boorinaya inay akriyaa wa ku qoran xeerka iqaabta qodobka san boqoliy a waxaa ku qoran waxa layidhaahdo diidma amar ya malaga diid mr amarkiis <muchos> yaa la diiday w ma dowladas haysanaa maya dowladda somaliyeed waa taaa qaybta kanaha anaga oonxildhibaanada kuleenahay oon wasaaradaha kuleenahay on ku leenahay matalaada l on ku dhex jirn oo weliba dadka mesa taagan oosaxaafada ka saqeeya ay qaybta ka yihiin w bulhada rid wa qaybkii dla iska d qybi dalad isma haysano waa ina ta cadaata

waxaa la yidhi waxaa lagu geenaya xabsiga dhexe xabsiga dhexe markii aan tegey saraakiisha xabsiga dhexe waxay xisaabeen waxa meesha ku qoran waxaa soo baxday inaa aniga dheeraad leeya oo aniga wax iga maqan yihiin ayaa soo baxday way iga soo fasaxeen waxay idhaahdeen iska bax iska tag sidaas ayay maanta wax u dhaceen faahfaahino badan oo la xidriira kiiska ayaan soo wadnaa waxaan <simitation> soo wadnaa dhacdooyin badan oo dhacayey intii kiiskan aan ku jiray oo maalin walba waaa ka dukmigarenn waaan soo wadnaa cadeymo tiro badan oo ku saabsan kiiska ujeedada loo socdo wa kale maahan ma ahan cabdalla mumin ujeedada loo socdo waa guud ahaan saxaafadda soomaaliyeed gobol degmo tuulo meelkast joogto waaye cidda waaa samayneysan cidda aansheegen timaam on ku celcelineno wasaaradd warfaailasma haysto dowladd soomaaliyeed laisma haysto cid kale la isma haysto shaksi ayaa raba shaarkii dawladda inuu inta isticmaalo sida asaga uu rabo ka yeelo qofkuu raban ugu xadgudbo muqdisho waa magaalada caasimadda ah intaan aan kula ekaada shaksi inuu iigu hanjabo iigu goodiyo sharciga intuu shaatigiisa soo gashto u isticmaalo sidai hubkii ma dhacayso aad iyo aada u mahadsantihiin waxaan mar rabaad iyo mar saddexaad rabaa inaan u mahadceliyo oo aanan rabaa inaana ku abaal dhicin shacabka soomaaliyeed meel kastoon tago xafiis kastoon tago hoteel kastoon tago maqaayad bajaaj eedadka waddooyinka socda shacabka soomaaliyeed ducada ay ila garabtaagnaayeen taageerada a ila garabtaagnaayeen wicitaankooda talada joogtada ah niyaddooda fiican haddae yihin kuwa dowladda ku jira